السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالوين ملبادون إذا كجبتان كسر دوادا شاعية أكاديمي جيلك أقرسك كسر دوادا حضبا شاعية أكاديمي حقوقها يا سمراسي شكبوات وقيمة بالأندونيدا تواصل جانس كسر سمعتين نقطة أخرستهلا بوغات وقيمة بدنوغون سامينتا من الدنيا وقت كوبن لغوسو كوبي دونا waxaana ku heli doontaa buugaagtaas ama aad ku akhrisan doontaa laptopkaaga awoodda inaad ku akhrisato sidaas lamidana waxaad ku akhrisan kartaa mobilkaad isticmaalayso haddaba maadaama ay jirto caqabad dadkana Soomaaliyeed ay haysato caqabad dhanka luqadda ah caqabad dhanka waqti la'aanta ah labada shay Shaaciya Academy uu xiliyay waqtina kama baxayo badan shay toban daqiiqo lagu soo koobaya keer sidaas lamidana kama baxayo maxaa la yiraahdaa luqadina af Soomaaliya lagu soo koobaya maadaama dadku ugu saameynta badan dunida sanadkii akhriyaan 52 buug taamicneedu waxa weeye hal buug ay akhriyaan usbuuc walba 10 sano kadib hal buug akhrisato intee buug ay noqon doonaan 520 buug waxaaba taaba library soconaya haddaba sanadkan diyaar muu tahay inaad 52 buug akhriso haddaba 52 buug akhriso noloshaada saameyn intee leeg isbedel intee leeg ay awoodana ku soo kordhiso xirfadaada awood intee leeg isra u qaadi doontaa hiwaayadaada iyo hobbigaaga intee leeg isra u qaadi doontaa waxaynu nahay ummatu iqra ummadda aqriskaynu nahay waxaana laga doonayaa inaanu aqrino si aan wax badan uga bedelo bulshadeena waxaynu ahayn dad dunida hormuud u ah waxaynu doonaynaa inaanu noqono hormuudka dunida waxaana sababay inaan wax akhriska yarayna hadda waxa laga yaabaa isweydiis inta lacag ayaa bixinaya si aan uga mid noqdo ugu horeen waxaad heli doontaa PDF-ka buugga English saas lamidna waxaad heli doontaa PDF-ka buugga Carabiga soo kale waxaad heli doontaa summary-ga video baa heli doontaa group figures weedaarsana waa lagu soo diri doonaa abaal marina bilana way jiri doontaa haddaba faa'iidooyinka inta la eg inta lacag ayaa bixin doontaa ayaa sadaysan ugu horeen ma bixin doontid $10 soo kale ma bixin doontid $7 soo kale ma bixin doontid $5 walow inta ay ka badan ee u qalmaan fursadahan soo sheegnay u qalmaan laakiin waxaan ugu talagalay in dadku idil ay ka wada faa'iideystaan haddaba waxaanu sameynay inaad bixiso kaliya $2 waxaan ugu talagalnay $2 inay faa'iidooyinkaas idil ah ku hesho maxaa yeelay waxaynu doonaynaa qofna inaysan ku dhicin lacag awgeed inuusan kaga harin wax akhrisashada akhrisku waa muhiim dadaal badanna waynu ku bixinaysaa ummaddan uga faa'iideysan lahayd haddaba waqtigu uu socdaa ka faa'iideys wacan whatsappka shaashada kaaga muuqanaya inagala soo xiriir si aad uga faa'iideysato kana mid noqoto akhristay noloshiisa wax badan ka bedela insha allahu tacaala waxaanu kuu soo weynaynaa gacmo furan waxaynu diyaar u nahay mar walbana inaynu ku caawino welcome walaal